magaalada Hargeysa gaar ahaan hoteelka Demise Comfort magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay shirweynahan caadiga ah ee xisbiga mucaaradka u cide ee dhawaan maxkamadda sare ee Soomaaliland ay go'aamisay in xisbigaasi uu qabsado waxaana shirkaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka u cid mas'uuliyiin ka socday xisaabta siyaasadda ee dalka iyo in ka badan 206 ergoo isaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka u cid iyo mas'uuliyiinta gobol ee xisbiga uu cid ku leeyahay iyagoo dhamaantood ba tilmaamay inay ku faraxsan yihiin magaalada Hargeysa oo maanta ka furmo shirweynahan caadiga ah ee xisbigaasi wadashu sharafna waxaan u sheegayaa hadaan lahayn gobolka saaxil talada qaranka Soomaaliland mar walba kama maan maqlaan jirreen badan baan soo haynay ilaa tii ciyaar baan u haynay tii riyaada madaxweynaha ka hadan ku xigin ka ahayn isla maanta tan gulbiyana waxbaanu ka nahay laftigeeda oo kama maqlin laakiin maanta Soomaaliland intaa soo jeer baan uu soo talinaynay inaanu u sii talino maanta diyaar uma nihiin waanu ka nasanayna hadaan reer saaxil nahay waxaa halkan fadhiya maanta boqol iyo kooxda jumlad oo gorbaxa iyo sagaashan ergaa waxaan weeyaa 216 dowlada fadhiya waxaa ii sharafaa inaan maanta hadal ku soo dhaweeyo waxaan maxad ballaaran u liqayaa ergooyinka qaaliga ah iyo golaha dhexe ee wuxuud ee isaga yimid gobollada Soomaaliland waxaa inu soo asmeelaynaa maanta wixii aynu ogay ee jiray ayuunbaynu soo afjaraynaa musharicii halkan iska casilay ayaa gobolkayaga ka soo jeeday xisbiga wucud hase yeeshee waxaan idinku bishaaraynayaa inuuna wax saamayn weyn ay ugu yeelan waxaa dib dhili jiray saacadda sidaasadeeda xagga sare ka reebi jiray codka waa meesha ka muuqan jiray laakiin maanta cod aad iyo aad u jaban baa ku jiray gobolkiisa dowladda marka waxaan ku boorinayaa inaanu yeelano mushaaradka madaynta xisbiga cadaaladda bareer waxaa xusuus mudan inaanu mas-uuliyiinta gobolka tubaad iyo gobolka madaxbanaan oo ka kooban koobiya xabka mas-uuliyiinta kale dhammaan gobolka degmooyinkiisii marti sharafii ernihii way marayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland oo ka soo qayb galay shirkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa xisbiga u cid ku bogaadiyay shirweynahan caadiga ah inay maanta ku qabsadeen magaalada Hargeysa waan hambalinayaa gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga shirweynaha ergadooda sharaf kale xafladda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey kama uun ammaanayo in cali waraabe Soomaaliland iminka maanta waxaa isku haystaa ninaan koox caleen laba uga soo tuurtay in ilaa iyo salaame nuux uga soo jiifay oo subax walba wixii waa ugu beriyey xabeen walba wixii gabal ugu dhacay cudur walba ka soo guray labadaasaa isku haystaa sidoo kale gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wucid injineer Faisal Cali Waraabe oo isaguna shirkaasi ka hadlay isla markaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyay ayaa waxa uu ka warramay aasaaskii xisbiga wucid iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray isaguna injineer Faisal Cali Waraabe hoosta ka xariiqay heshiiska ay wada galeen xisbiga wucid iyo garabkii uu hoggaaminayay Jamaal Cali Xuseen maahan Faisal Waraabe kursiga qabsada waxay ahayd inaan dalkeena aanu ka dhigno dal casri ah waxa xisbiga ku wareegaya waa inuu keenaa wadadii uu xisbiga kaga baxay haddana keenaa xisbiga ku biiray wadadii uu ka yahay waxaasoo shuruudo ma jiro waan ku mahmaxdin shaqaatay ama dabeecad ah aan leeyihiin mucaaradku laakiin aanu raawi lahayn oo ah inay waxba socon ilaa iyo kursi fadhiisanayaan oo wali waxaan ogaaday in wadahadalada qaabto asxaabta qaar ka mid ahi ay daba jecel yihiin inay dabagaariyaan oo ay dib u dhigaan oo musharaxnimada waxaan qorayaa xeerka xeerka ee nabadgurdi ee runta
intaasi kadibna waxaa maamulida shirka la wareegay guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka u cida, waxaana lagu wargeliyey ergooyinka kasoo qayb galay shirkaasi inay cod u qaadeen heshiiska ay wada galeen xisbiga u cid iyo garabka hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen, iyadoona ergadii kasoo qayb gashay shirkaasi ay cod aqlabiyada ku laaleen heshiiska ay wada gaadheen labada dhinac. Cod gelinaya heshiiska oo shirweynuhu taagan yahay inuu laalo iyo inuu aqbalaba. markaas sida sharciga uu sheegayo waxaan ogeysiinayaa heshiiska la wadagalay bishii toddobaad 2012-kii ee garabka udub iyo garabkii u cid ay wada galeen in gacanta loo taago inaynu heshiiskaa laalo intee ogol gacanta le hay gacanta hay waa tiro weyaan inamada rotocolka inamada rotocolka tirada soo qaada waa 216 ergiba fadhiya dhammaantii waa diideen heshiiskaa hala laablabaa tiraadeen sidaasuu ku laalmay heshiiskaas. dhinaca kalena ergooyinka kasoo qayb galay shirkaasi ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyey xeer hoosaadka xisbiga mucaaradka u cida iyo in la kordhiyo xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka u cid iyadoona laga dhigay 251 xubnooda. waxaa sidoo kale ergooda kasoo qayb gashay shirkaasi ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in hoggaanka xisbiga mucaaradka u cida ay awood u leeyihiin inay soo buuxiyaan xubnaha ka dhiban hoggaanka xisbigaasi. shirweynahan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka u cida maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maxkamadda sare ee Soomaaliland ay go'aamisay in xisbigaas uu qabsado shirweyne aan caadi ahayn. Cabdiraxmaan Abdullahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.